Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku amray guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobollada Maroodijeex iyo Hawde inay muddo 3 bishood ku raraan kantaroolada labadaasi gobol. Haddaba musharax Siciid Cabdisamad oo ka mid ah musharrixiinta u wardeysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo maanta u warramay telefishinka Eriol waxa uu si weyn u soo dhaweeyey amarkaasi ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland. In halkan in maanta waxaan ku qabanayaa inaan hambalyo u diro in wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin oo soo saaray in go'aankii ahaa in uu deegaankan Hawd uu markii hore doorashada laga qabanayay halkan ku teesan masallaha uu dib u durkiyo oo u geeyo laamitirka ama ilaa aagga Hunduli oo toonka xigta xagga Hawd, taasi oo dhiirigelinaysa in musharaxiintu in codkooda halkaas ay ka helaan oo ku soo dhaco degmada Hargeysa, taasoo ah musharaxiinta ka sharaxan in magaalada Hargeysa in intooda badan ay u noqoto cod soo kordhay. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ku hambalyeynaynaa tallaabada uu qaaday ee uu ku durkiyey in goobaha degmo doorashooyinka, waxaanu leenahay hawl qaran oo waajib kugu ahayd ayaad wasiir qabatay. Dad badan oo si uga hadlayay warqadan soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin waxay sheegayaan in wasiirku sharci jebin sameeyey oo uu durkiyey kontaroolada magaalada oo uu gaadhsiiyey degmooyin markii hore aan laga codayn codkooda aanu Hargeysa ma jirin. Arrintaasi idinka ma muuqato maya? Arrintan waa arrin ay horta markii hore dastuurka qaranka iyo baarlamaanada xubnaha fadhiyaa ay iyagu ahayd inay ka shaqeeyaan oo markii horeba caasimadda ku ahayd xadgudub. Markaa wasiirku wuxuu xaq u leeyahay in uu degmo kasta deegaankeeda uu sugo oo u kala xadeeyo degmo doorashooyinka. Markaa halkan waxay sheegaysay uun in degmo doorashooyinka may xadaysnayn ee sanaaduuqda ayuunbaa la dhigayay goobihii hore ee lalahaa waxa lagu bixiyey aftida. Markaa iminka maadaama aanay baarlamaanka fadhiyaa meesha aanay ansixinin xeerkii caasimadda, lana garanahayn in meesha ay caasimaddu ku suntan tahay ee looga soo codaynayo, way fiican tahay in wasiirku ku dhiirado iminka degmo doorashooyin fara badan ay ka mid tahay Daarasalaam, ay ka mid tahay Faraweyne, ayaa xataa wasiirka laga doonaya inuu xadeeyo oo uu degmooyinkaas oo dhan kala xadeeyo. Markaa haddii uu intan yar weli anigu aan filayo inaanay weliba u baahnayd ilaa qool cadayn la geeyo uu durkiyo oo sanaaduuqdii, maadaama dadkii bateen oo ummad fara badani dhalatay oo xilligii aynu isdiiwaan gelinahay muddo dheer ka fog, iminka waxaa loo baahanyay in la helo sanaaduuq fara badan oo weliba dhinaca Hawdka Hargeysa oo la dhigo goobooyin fara badan si ay ummaddu u codeeyaan. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eriol, Hargeysa.